السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو dhawaada asxaabta. Maanta waxaynu ka hadli doonaa Microsoft To Do. Microsoft To Do waa mid ka mid ah software-rada ugu caansan ay bixiso shirkadda Microsoft. Waxaana loo isticmaalaa in lagu maamulo hawlaha ama taskiska ama shaqooyinkaaga ku gaarka ah inaad ku maamulatid. Software-kan waxaad la soo degi kartaa dhowr hab. ugu horeyn waxaad kala soo degi kartaa Microsoft Store oo halkan ayaad kala soo degi kartaa adigoo searching gareynaya waxa la dhaho To Do ama Microsoft To Do. kabacdi waxaa kuu soo bixi doonaa programkii halkaas waad kala soo degi kartaa. sidoo kale waxaad ka geli kartaa Chrome-ka haddii aad xiisaysid inaad Chrome-ka amaba aad online ahaan aad ku isticmaashid software-rada. halkan ayaad ku qori kartaa kabacdi waxaad gelinaysaa Gmail-kaaga oo kaliya. laakiin imika anigu waan la soo degay oo halkan ayaan kala soo degay. waa ujeedaan waa ka halkan iga muuqda software-kii waa kan halkan iga muuqda. marka ugu horeyn markaynu software-kan soo furano sidan ayaa inoo soo bixi doonta amaba nashqada noocana ayuu software-ku leeyahay. haddii aad doonaysid inaad theme-ka aad bedeshid halkan ayaad tegi kartaa kabacdi inta setting-ka aad tagtid ayaad dooran kartaa theme-ka aad rabtid oo waa kuwan light ayaad ka dhigi kartaa kabacdi software-kaagu sidan ayuu ekaan karaa. sidoo kale waxaad dhigi kartaa hadba sida uu Windows-ka u yahay iga dhig. marka anigu badanka waxaan xiiseeyaa dark theme-ka kan ayaynu daysanaa. intaas markaynu isla aragnay waxaynu kala ugu horeysiinaa siyaabaha loo sameysto taskigu waxa weeyaan waa inaad sameysid hadba hawlahaaga maalinlaha ah. tusaale ahaan waxaynu qori doonaa taskii koowaad ayaynu qori doonaa kabacdi saas ayaynu ku sameyn karnaa. sidoo kale taskiga labaad isagana halkan ayaynu ka sameyn karnaa. sidoo kale taskiga saddexaad isagana halkan ayaad kaga dari kartaa. marka hawlahaaga oo dhan markaad sidan oo kale aad u dhamaystiratid waad hormarin kartaa oo shaqadaadii ugu horeysay ayaad xagga hore geyn kartaa. tii kugu dambeysana xagga dambe ayaad geyn kartaa. sidan waad ku sameyn kartaa. sidoo kale waxaad sameyn kartaa haddii aad shaqadaas aad dhamaysay waxaad saari doontaa tig ayaad saari doontaa kabacdi waxaa inoo soo hari doona laba taski ama laba hawl oo kaliya ayaa inoo soo hari doona oo waxay ka dhigan tahay inaynu tan aynu dhamaystirnay. marka halkan way ka bixi doontaa waxaana halkan laynaga tusi doonaa inay laba shaqo ama laba taski ay inoo harsan yihiin. sidoo kale haddaan rabo inaan soo celiyo isla tigtii ayaan ka qaadi doonaa. sidoo kale software-kan waxaynu ku arki doonaa waxyaalo badan oo cajaa'ib ah oo software-kan wata ayaad ku arki doontaa. ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad nala sii joogtid ilaa ay dhammaadka video-ga. waxaynu kaloo ku xusiin doonaa marka aad rabtid inaad iska tirtid taskigan amaba aad iska delete garaysid halkan ayaad right click siin doontaa kabacdi waxaad taabanaysaa delete oo saas ayuu kaaga bixi doonaa. kabacdi waa kan delete ayaynu siinay amaba waad calaamadin doontaa kabacdi halkan ayaad ka delete gareyn kartaa oo waa kan halkan ayaynu ka delete gareynay kabacdi waxaan leenahay delete amaba intaad taabatid oo aad calaamadsid ayaa waxaad taaban doontaa mouse-ka computer-kaaga ayaad delete ka taaban doontaa kabacdi saas ayuu kaaga bixi doonaa. marka taskii shaqooyinkii oo dhan sidaas ayaynu ku delete gareynay. marka iminka waxaynu isla aragnay dhowr hab oo ay ka mid tahay inaynu shaqooyinka
maalinlaha aynu kusoo darnay amaba taaskii aynu halkan ka abuurnay. sidoo kale waxaan isla aragnay inaynu delete garaynay iyo inaynu theme-ka guud nashqadiisa aynu bedelnay. haddaba iminka waxaynu isla arki doonaa dhammaan hawlihii oo dhan oo shaqooyinkii oo dhan ayaynu isla arki doonaa. ugu horreyn waxaan abuuri doonaa mid ka mid a tusaale yar ayaan abuuri doonaa, kaas oo aan kusoo qaadan doono buug inaan qorayo kale amaba stebiska buugga loo maro marka la qorayo kale ama hawluhu sida ay u kala horeeyaan ayaynu iminka aynu ku bilaabi doonaa. tusaale ahaan waxaan ugu horeysin doonaa rewriting, sidoo kale waxaan ku xigsiin doonaa drafting. tusaale ahaan waa inaynu buug qorayno kale, marka stebiskan ayaynu u mari doonaa. marka hawlaheenu waxay u kala horeeyaan sidan ay u kala hooseeyaan. tusaale ahaan sidaynu soo sheegnay hawsheena ugu sareysa kor baynu geen karnaa, tan kale ku xigtay, sidoo kale taasa ugu dambeysay. marka sidan oo kale waa isku hor iyo daba marin kartaa. marka iminka haddaynu kan aynu ku dhufano waxaynu arki doonaa isticmaalka dhammaan waxyaalahan oo dhan. marka ugu horreyn haddii aynu iminka aynu import aynu saarno ama xidig yar aynu saarno, waxaa ujeedaa inay qaybtaas importiga ay kuusoo gelayso. tusaale ahaan waa kan, waa wixii kuu muhiima oo dhan waxaa saari doontaa tigta. iminka haddaan ka qaado importi taskigaasi waa ay ka baxday. marka shaqooyinka kuu muhiimka oo dhan xidig ayaa saari doontaa, kabacdi waxaa lagu soo muujin doonaa qaybtan oo halka waxaa uga jeedaa inay 1 ay kasoo muuqatay. marka kan kale xitaa haddaan ku daro isla qaybtan ayuu isoo geli doonaa. marka sidaas ayaynu ku qaban karnaa qaybta importiga. sidoo kale haddii aynu iminka ku dhufano waxaa halkan inooga soo bixi doonaa stebis. stebisku waxa weeyaan waa inaad tusaale ahaan rewriting-kan oo kale aynu soo horeysiino. rewriting-kan oo kale stebiskiisu wuxuu noqon doonaa tusaale ahaan inuu qofku sameeyo amaba uu ka fikiro waxa uu buugga ka qori doono, ama thinking uu sameeyo qaabka uu buuggiisu u ekaan doono iyo waxyaabaha uu ka qori doono inuu ka fikiro. sidoo kale waxaa ka mid noqon karaa taking notice, inuu note uu qaato oo buugga waxyaalaha uu soo gelinayo dhan uu ku qorto. sidoo kale waxaa noqon karaa gathering information, inuu xog aruurin uu galo oo xog sidaa ku soo aruuriyo. marka adigu hawshaada stebiska ay leedahay oo dhan halkan ayaad ka soo gelin doontaa. marka markasta oo aad hawl ka mida stebiskan aad dhamaysid waxay kuu dhaweyneysaa inay shaqadaasina ay dhammaato. sidoo kale waxaynu isla arki doonaa tusaale ahaan stebiskani haddii aynu iminka aynu dhammaystirno waxay inoo dhaweyneysaa inuu dhammaado rewriting-kaas. oo waa kaas halkaa waxaa kaaga muuqan doona inaad stebiskii rewriting oo dhan aad dhammaystirtay. sidoo kale markaad aragtid inaad dhammaystirtay stebiskaas oo dhan waxaynu taaban doonaa click ayaynu siin doonaa, kabacdi hawshaas shaqadeedaasi sidaas ayay nagaga dhamaatay. haddaba maxaa uu yahay planning-ku? muxuu yahay planning-ka? waxa weeyaan haddii aynu iminka aynu siino aynu waqti aynu u cayimno dhayga uu ku dhammaanayo shaqadaas ay ku dhammaanayso add today oo kale. shaqadaasi tusaale ahaan maanta ayaan qabanaya amaba beritoole ayaan qabanaya, amaba waxaan u cayimi karaa waan dhigi karaa wiigan ku xiga aan hawshaa dhameeyo. waa ujeedaa iminka waxaa loo cayimay
waqti ayaa loo cayimay. Marka waxa uu kuu soo geli doonaa qaybtan planning. Planning-ku waa qorsheyn weeyaan. Sababtaas ayuu qaybtan kuugu soo geli doonaa. Sidoo kale haddii aad ka dhigtid waqti xasuusi aad tiraahdid remind me waa waqtigee ayaa la xasuusinayaa. Tusaale ahaan halkan waad ka dooran kartaa bisha 23 xasuusi kabacdi sidaas haddii aad ku dartidna isna qaybta planning-ka ayuunbu soo gelaya. sidoo kale qaybtani waxa weeyaan repeat ayaa la dhahaa, waa soo celcelin weeyaan. imka maalin haddii hawsha ay dailiyan ay tahay oo kale, tusaale ahaan hawshan haddaad si dailiyan aad u qabatid halkan ayaad kaga dari doontaa. sidoo kale weekly hadday tahay ama weekdays 20 days oo kale maalin maalmaha ka mid ah, iyo weekly oo kale hadday tahay weekiiba ay hal mar soo noqoto, bishii hadday hal mar soo noqoto, sanadkii hadday hal mar soo noqoto. sidoo kale halkan waad ka cayimi kartaa, waxaad dhigi kartaa labadii cashaba hal mar ee xasuus. marka halkan ayaad save ka dari doontaa. marka wax kasta oo aad qorshaysid oo aad qorshe aad ula timaadid waxay kuu soo geli doontaa qaybtan planning. importantina waan isla aragnay, waa haddii iminkaan tigta aan saaro waxay ii soo geli doontaa qaybtan importantiga. sidoo kale hawshaadan waxyaalaha kale aad ku sii dari kartid waxaa ka mid ah file. tusaale ahaan book aad qoraysay waxaad ka haysaa oo kale notice ayaad ka haysaa. waxaad samayn doontaa halkan ayaad kaga soo dari kartaa wixii aad ka haysay, kabacdi teamka oo kale aad wada shaqaynaysaan halkan ayay kasoo furan doonaan. marka wixii documentiyana waxaad kaga dari doontaa halkan. sidoo kale halkan waxaad ka samayn kartaa inaad note aad ku qortid. tusaale ahaan waxaad ku qori kartaa note ku saabsan ama ogeysiin ku saabsan hawsha aad qabanaysid sidoo kale ayaad ku dari doontaa. marka waxyaalahaas oo dhan waxaad kaloo halkan ku arki kartaa delete oo buttonka aynu hadeer aynu soo aragnay. qaybahaas oo dhan ayaad u isticmaali kartaa. haddaba waxaynu isla arkaynaa add to my day, sida loogu daro maalinlaha. tusaale ahaan haddaynu halkan aynu ku dhufanno waxa uu taskigeena ama hawshaynu noo geli doontaa mayday. mayday waxay ka dhigan tahay hawshaas inaad maanta aad qabanaysid. waa wixii taskis ah ee aad qabanaysid maalinkaas aad qabanaysid waxaad gelin kartaa qaybtan mayday. marka waa wixii taskiya ee aad qabanaysid isla maalinka aad joogtid ayaad qaybtan aad ku aruurin kartaa. qaybtanna waa wixii aad qorshaysay ayuunbaa kuu soo geli doonaa. sidoo kale waxaynu isla arki doonaa asxaabta qaaliga ah, haddii iminka aynu project kale aynu soo kordhino isaguna wax kale ku saabsan, sidoo kale waxay noo soo geli doonaan taskigiisa ama hawlihiisu isla qaybtan taskiga ay noo soo geli kartaa. marka waxaynu rabnaa inaynu kala manage garayno, tusaale ahaan wixii isla meel aynu gelino. marka waxaad samayn doontaa qaybtan listiga ayaad abuuri doontaa. oo listiga haddaynu iminka isnidhaahno samee waa phase 1 oo kale waxaad qaban kartid, ama waa chapter 1ka ama waa phase 1 oo kale marka waxaad qabanaysid hawshaada ku saabsan ayaynu ka sameynaynaa. sidoo kale waxaynu samayn karnaa phase 2 ayaynu isagana samayn karnaa. marka kaba soo qaad hawlaheena waxaynu u qaybsanay phase 1 iyo phase 2. marka phase 1 maxaa noqon karaa? phase 1ka waxaa noqon karaa tusaale ahaan ayaynu ku guda ridaynaa. building oo kale waa phase 1, drafting oo kale waa phase 1. marka halkan waxay nooga soo biiri doonaa laba hawl. sidoo kale revisionka isaguna waa phase 1. marka imika waxaynu waxa uu noqon karaa ama uu noqonayaa wax la habeeyey oo qaybtani way noo banaanaan kartaa. marka halkan waxaynu ka abuuri karnaa shaqooyinka aynu rabno dhan ayaynu halkana
ka abuuran karnaa oo projectigeena kale ayaynu soo gelin karnaa. sidoo kale waxaynu isla arkaynaa faceskan waxaad u samayn kartaa waxa la dhaho groupsku waa inaad sheegtid projectigaasi waxa uu ku saabsanaa kabacdina interface ee uu ka kooban yahay aad sii tiraahdo. marka groupeska halkan ayaa laga sameeyaa. add group markaynu yiraahdo waxaanu dhihi doonaa tusaale ahaan waa buugga magaciisa ayaynu raacin doonaa. waxaan leenahay waa software management system. markaa sidaas oo kale markaynu yiraahdo waxaad ku soo dari doontaa qaybtii facekaagii koobaad ayaad ku dari doontaa. sidoo kale face 2gana saas ayaad ugu soo dari doontaa. markaa iminka projectigaagu waa uu ku habaysan yahay. iminka haddaynu soo furno waa ujeedaa face 1 iyo face 2 halkan bay inoogu jira. haddaynu sii guda galno drafting iyo waxaa kusii dhex jira iyo bitrate waa qaybihii ay ka koobnaayeen. iminka waxaagu waa uu ku habaysan yahay. sidoo kale waxaynu isla arki doonaa intaynu ku guda jirno qaybtan waxaynu isla arki doonaa qaybahan yar haddii aad doonaysid inaad isku soo aruurisid softwarekan waxaad taaban doontaa qaybtan kabacdi waxaa lagu dhigi doonaa qayb ka mid ah shaashadaada. sidoo kale haddaynu niraahno ku celisihiisii hore waa sidan. qaybtan kale waxaad ka bedeli doontaa diimkani sidaa uu eegyahay. tusaalehaan haddaynu niraahno sidan waa kan. markaa waa nashqada weeyaan. nashqada ayaa laga bedeli doonaa qaybtan. markaa kaad jeclaysatid ayaad saaran kartaa waa sidan dhihi kartaa. haddii aad rabtid inaad howlahaagan aad biritingaraysid halkan ayaad ku dhufan doontaa. markaa daaqadan ayaa kuusoo bixi doontaa biritinka. waxa uu kuu sheegi doonaa hawshaadii iyo stepskeedii dhan ayuu kuu sharaxi doonaa. sidoo kale hadday important tahay halkan ayuu tigta kuu saari doonaa. sidoo kale halkan waxa uu kaaga cayimi doonaa inta howlood ee uu kasii kooban yahay ama inta step ee uu kasii kooban yahay. tusaalehaan waa 3 step. haddii aan soo dhaweeyo dhammaan waxyaalihii uu ka koobnaayo o dhan bishii ama daygii ayaad halkan ka arki doontaa. markaa sidaas ayaad ku daawacan kartaa. sidoo kale waxaynu isla arki karnaa haddii aad rabtid inaad email oo kale aad kusoo dartid halkan baad kaga dari kartaa. haddaa bin aad saaraysid waad halkaas aad ka dhigaysid inuu taagnaado bin ayaa dhihi doontaa. sidoo kale haddaad rabtid inaad listigan aad wax ka bedeshid waxaad dhihi doontaa rename list. waa face 1 baynu iminka ku guda jirnaa. haddaad rabtid inaad tiraahdid rename waa iska bedeli kartaa. haddii aad rabtid inaad groupkan aynu u bixinay waxaa la dhahaa book software management system halkan ayaad remove ka dhihi kartaa. kana waa sorti weeyaan. sortigu waxa weeyaan waa inaad u kala habaysid sida ay u kala important yihiin amaba waqtigoodu sida uu soo kala horeeyo oo waqtigoodu u dhacayo amaba aad u soo kala horeysiisid sida maalinlaha maydhaygaaga. sidoo kale alphabetic haddaad rabtid inaad u habaysid waxaad dooran doontaa alphabetic kabacdi waa lasu kala soo horumarin karaa. sidoo kale haddaan idhaahdo sar to a waa sidan a to sarna waa sidan. markaa sidaas oo dhan ayaad u habeyn kartaa. waa sorti weeyaan. sidoo kale adaa create garayn kara sida ay usoo kala horeyn karaan. markaa waxaynu ugu dambeysin doonaa hadduu alla idmo qaybtani waxay ka hadlaysaa waa assigning to me. tusaale ahaan waxaad u cayimi doontaa qof ka mida groupeskiina
ayaad u cayimi doontaa hawshan. Kabacdi qaybtan ayaad uga cayimi doontaa. Marka waxaad gelin doontaa ama waad ku dari doontaa taskigaaga ayaad u cayimi doontaa qofkaas iyo waxyaalaha iyo siyaabaha uu soo gelin karo. Asxaabta waxaan filayaa inaynu wax badan aynu isla fahanay. Waxaan ugu sii dambaysiin doonaa qaybta settingska ayaynu tegi doonaa. Kabacdi waxaynu arki doonaa waxyaalaha qaybta settingska ku jira ee ugu muhiimsan. ugu horreyn qaybta settingska waxaad ka tegi kartaa, waxaad ku dhufan doontaa qaybta akoonkaaga kasoo muuqanayo. Kabacdi waxaad tegi doontaa settingska markaad tagtid waxaa kugu soo muuqan doona waxyaalaha ugu muhiimsan aynu isla arki doono. waa qaybtan themeska oo aynu bilowgii cashirkeena aynu isla soo aragnay. waa qaybtan aad ka bedeli kartid themeskaaga. sidoo kale waxyaalahan aynu haddeer isticmaalayno dhan halkan ayaad ka xidhi kartaa kana furi kartaa. waa kan qaybtii importantka, planninka iyo complete wixii oo dhan halkan ayaad ka xidhi kartaa. saarana sayni to me haddaynu rabno inaynu iska xidhno halkan baynu ka xidhaynaa. marka qaybtii waa laga saari doonaa. sidoo kale qaybtii kale waa tan plannerka, halkan ayaa iyadana ka xidhi doontaa. notificationka haddii aad rabtid inaanu waxba kusoo ogeysiin waa iska xidhi kartaa softwarekaaga. ugu dambeyn cashirkeena maanta intaas ayuu ku eegyahay. waxaynu kaga hadlaynay mid ka mid ah softwarada ugu muhiimsan ee shirkadda Microsoft ay leedahay, kaasoo lagu magacaabo To-Do ama sida loo yaqaano To-Do list. To-Do waxa uu kuu qaban doonaa inaad ku habeysatid dhammaan waxyaalaha taskigaaga ama hawl maalmeedkaaga aad u qorshaysid. tusaale ahaan waa jadwal aad ku qorsheynaysid noloshaada, kaas oo aad hadba maalinba inta hawlooda qabatay aad cayimaysid. marka waxaan filayaa inaad isla wada fahanteen To-Do iyo siyaabaha loo isticmaalo. aynu ka aragnay ugu horreyn inaynu sameynay task amaba hawlaheennii aynu ku darnay. kabacdi inaynu delete garaynay, inaynu bedelnay themeskan guud. sidoo kale inaynu isticmaalnay dhammaan qaybahan oo dhan, iyo sidoo kale inaynu manage garaynay, aynu hawlaheennii ka dhiganay qaar organize garaysan oo aynu kala sameynay faysaskan kala duwan. sidoo kale haddana aynu isku sii aruurinay aynu ka dhignay one project oo halkaa inaga muuqda. marka wax badan ayaan filayaa inaad ka fahanteen casharkan. ugu horreyn channelka haddaad ku cusub tahay fadlan noo subscribe gare, asxaabtaadana la wadaag. sidoo kale waxaan soo wadnaa casharaan kooban oo aad ku baran kartid hal video, wax badanna aad ka faa'iidi kartid. fadlan channelka isha ku haya oo la soco. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.